Maraykanku waxa uu sheegay inuu la sii shaqayn doono madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle kadib guushii uu ka soo hooyay doorashadii dhowaan ka dhacday dalkaas. Kormeerayaashii doorashada dalka Jabuuti ee ka socday wadamada shisheeye ayuu u mahad celiyey, waxana uu sheegay inay shaqo fiican qabteen, balse waxa uu ugu baaqay xukuumadda dalka Jabuuti inay xoojiso arrimaha dimuqraadiyadda iyo hannaanka ku aadan arrintaas oo ay soo jeediyeen, buu yidhi kormeerayaashii doorashadu. Warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa lagu yidhi Maraykanku waxa uu la shaqayn doonaa dowladda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo shacabka dalka Jabuuti si loo horumariyo danaha inaga dhexeeya, loona sii xoojiyo wada shaqayntii dhinacyada siyaasadda iyo dhaqaalaha ee ka dhexeeyey labada dal. Balse xukuumadda dalka Jabuuti waxaa looga baahan yahay inay dirdad geliso arrimaha dimuqraadiyadda, sida ay soo wariyeen kormeerayaashii dhinaca doorashooyinka ee dalkaas tegey. Tan iyo 1977-kii oo dalka Jabuuti qaatay xornimada, waxa uu yeeshay laba madaxweyne. Xasan Guuleed Abtidoon, oo ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee dalkaas, ayaa xilka ka degay 1999-kii, markaas wixii ka dambeeyeyna madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa xilka qabtay. Waxana madaxweyne Geelle uu galay 4 doorasho intii uu xilka hayay. Doorashadii ugu horreysay ee madaxtinimada ee dalkaas ayaa dhacday 2005-tii, 2012-kii, 2016-kii iyo sanadkan aynu ku jirnay 2022-ka ayuu sidoo kale madaxweyne Geelle galay doorashooyin ka qabsoomay dalkaas oo uu ku guuleystay dhammaantood. Khaalid Mahad, Aleli Sahan TV.